waxaan fariin u diraya gabdha Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ku nool yihiin. Maanta waxaa go'aansaday inaan guursado gabar Soomaaliyeed. Gabadha aan guursan doono meherkeeda waxaan ka dhigi doonaa 200 lo'aad. Magacaygu waa Aasiya, waxaan ka yimid wadanka Canada. Meeshana waxaan u yimid inaan isbarano, waqtiga qaadano Cali. Waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo, inaan meeshan quruxda aan ku noolaado iyo xayawaanahan. Hey, magacaygu waa Shikri, waxaan ka yimaaday dalka Norway. Intana waxaan u imaaday oo wadan dheer u soo galay. Magacaygu waa Nasteexo, soo waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Meeshan waxaan u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajaynayaa anigana dookheyga raadinaya inuu Cali noqdo dookheyga. Waxaan rajaynayaa inaan xaskiis noqon doono, aan ku guuleysan doono. Sida hadda gabdhaha ka muuqata waa midabkii asaliga ahaa, originale. Qasqaskii Nairobi iyo waxyaabihii gacantii labaad iyo alaabidii Cabdal Mushiic Cabdidhaanto iyo gabdhahaas gabdha ka nabadgalay bay ogyihiin. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Ani barnaamijkan waxaan ka rajaynayaa inaan helo qofta mustaqbalka la wadaagi lahaa, nolosha aan la wadaagi lahaa. Warnaca Allaah sheedaan ku yaal waa islaamay. Subixii imaadaba, yaa, barihii bulshadu waxay iska noqdeen sanca kale. Waa wiil Soomaaliyeed, Sweden buu ku nool yahay, meel baadiyo u degan yahay, Cali baa la yiraahdaa. Xooluhu dhaqdaa, lo'bu raacaa. Waa dhexdaasa video uu soo duubay, wuxuu yiri waxaan u baahanahay gabar Soomaaliyeed oo aan guursado oo halkan igula noolaata, xoolahaana ila raacda. Siduu maanta leeyahay 10,000 oo gabdhood baa codsi usoo qortay oo yiri Caliyow, Ilaahay calafay u kaa daro. 10,000 oo gabdhood 5 buu kala soo baxay. 5tii baa hadda u safray oo tuuladii iyo baadiyihii u deganaa ugu tagay, 5tii buu isha la raacaya kala xulanaya. Mid walba marba imanaysa iyada shindada jiidanaysa waa heblaayo, dal hebel baa ka imi, calow adaan ku doonayaa, Ilaahay calafay u kaa daro. Wuxuu leeyahay 5taba, mid walba gaar baan waqti ula qaadanayaa, waa la haasaawayaa, tii aan markaa u arko inay ii qalantona waa ka guursanayaa. Arintaas waxaan rabaa reaction buuqiisa wata inaan ka bixiyo, waa shiino culay oo kaa codsanaya janaalkiisa YouTube inaad subscribe saarto, bartiisa Facebook follow soo tiraado, videoga iga sii share gareyso, like iyo commentigana aan soo badiso. Horta Cali waxaan leeyahay, Cali oo waagi hore nin libaaxa tahay oo hadaaba baadiyaha Sweden oo barafka badan ah xoolo ku dhaqanayso, nin kartida baa tahay. Waagi hore Soomaalidu waxay oran jireen geel jiraha waxa ugu ayaan daran ninka geelisa intuu ka tago reer kale geelisa raaca. Yaa, marka adigu lo'dii Soomaaliyeed ee labada webi ee Jubba iyo maxaa ku raahdaayay shabeelle dhexdeeda daaqaysay, haddaad dhaqan weyda oo kasoo tagto tiraahday barafka Sweden baa lo' ku dhaqayaa, urni wayga ayaan daran tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay, Ilaahay maalka iyo codka aad la joogto, Allaha kuu barakeeyo. Mar haddaaba taagan tahay 200 oo sac baan ka dhiibayaa gabadha aan guursanayo, de waxay la tahay 2,000 baa ku haraya, waxaa haysaa xoolo ka badan. Gabadha aan guursan doono meherkeeda waxaan ka dhigi doonaa 200 lo'aad. Ninka Caliya baadiyahaasuu ku nool yahay, lo'diisu dhaqdaa, guri maaragtay ayaabaysu degan yahay, waa meel jawi degan ku nool yahay. Waa dhexdaasa video buu soo duubay, wuxuu yiri waxaan u baahanahay gabar aan la noolaado oo aan guursado oo maxaa ku iraahdaa xoolaha ila dhaqata oo meesha baadiyaha igula noolaata. Fariinta wuxuu yiri waxaan u dirayaa oo hablaha Soomaaliyeed ugu dirayaa, bacdamaa mashquul la aan badanahay meel tuulo aan deganahay, fursad aan habla Soomaaliyeed ku arko kula haasaawana aanan helin. 10,000 oo gabdhood buu sheegay inay la soo xiriireen oo mid kasta leedahay Caliyo Ilaahay calafay u kaa daro. Gabar Soomaan guursada aan raadinayay, run ahaantii dad badan aan umaleynin waxaas been tahay, been maaha. Waxaa ila soo xiriirtay ilaa 10,000 gabdhood, 10,000 gabdhood waxaan ka doortay, 10 gabdhood, 10,000 gabdhood waxaan kasii daran doonaa hal gabar ka mid ah. 10,000 baa kala soo baxay buu yiri. Markii hore qorshihiisu 10 bay ahayd, laakiin hadda 5 buu kusoo koobay. 5taasi dalal kala duwan bay ka yimaadeen, gurigiisa ugu tageen, mid walba qol buu dejiyey. Hadda wuxuu ku mashquulsan yahay hawshii kala shaandaynta, 5tii buu kala xulanayaa, midba gaar buu la sheekaysanayaa, ula haasaawayaa. Horta gabdhahaas, gabdho aad u qurux badan weeye, waa gabdho leh midabkii la arki jiray hablaha Soomaaliyeed lahaayeen. Ayaantii hore hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, waxaan doonayaa gabar oo madow oo aan iscaddahayn. Sida hadda gabdhaha ka muuqata waa midabkii asaliga ahaa, originale. Qasqaskii Nairobi iyo waxyaabihii gacantii labaad iyo alaabidii Cabdal Mushiic Cabdidhaanto iyo gabdhahaas gabdha ka nabadgalay bay ogyihiin. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Qurbaha waxaas waa ka mamnuuc baan u malaynayaa. Gabdhahaas marka waxaan leenahay, horta gabdho midab ahaan iyo jir ahaan dhisan weeye, Caliyow anu kuu kala xulin maaye haddaan booskaaga taagnaan lahaa. Yaa, geel xoolo kuma jiro. Gabadhaan gabdhaha kala bixi lahaa waa ii muuqataa, wataa
waxba laakiin aad ku kala xulimaayo kulay nimba meel buu wax ka eega oo maaratay gabadha markuu xulanayo meelo badan buu wax ka qiimeeyaa adigu daada garanayso wax kala saarayso een kulay waxa leh tii khayr ku jiro ilaahay ha kugu beego gabadhaas aan markaa eegayna gabadhan nasteexa la yiraahdaa Sweden bay ka timi waa qof quruxa la u dhiibay Michael Besmarinaysa magacaygu waa Nasteexo soo waxaan ku noolahay wadanka Sweden meeshan waxa uu imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay waxa rajaynayaa aniga dooxayga raadinayaa inuu Cali noqdo dooxayga soo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka soo aad aan ugu faraxsanahay waxaan rajaynayaa Cali dooxisa inaan noqdo ilaahay ha kugu duwo ma dhana may in kala xad gudbeyno midna u ducayn mayno gabadhaas nasteexa la dhahaa Sweden bay ka timi baadiyahaas ay timi yaa harbiga iyo tacabka inta lay wax u maleysaa dhab inay Cali hantido wariya ilaahay yaqaan waayo horta Soomaalidu waxay oran jirtay heeran gabadhu markay magaaladeeda ama gobolka ama meesha ay degan tahay ay ka tagto oo meel kale nin u raadsato heeran baa la oran jiray laakiin qurbe aaladii maxaa ku raadayay social media oo soo caan baxday adduunka iyo xaafad noqday gabadha oo ninka adduunka meesha ugu fog ku nool halka iska arkaya ituso itaabsi wixii iska noqotay iyo heeran iyo nin loo safro baa arkaysa haddaan sheena culay ahay isma oran iyo qarnigan laakiin waa dhacday horaa uga soconayna fadxa baa gabadha la dhahaa Sweden bay ka timi waa qof joogaya Jamaal sida uu muuqato ayn salaamay magacaygu waa Fatuxa waxaan ku noolahay maanta waxaan u maaday programkan waxaan u maaday maanta inaan calafkayga helo ina meeshan qurux badan ku noolaaday xayawaanahan insha Allah calafkayga waa heli doonaa maya fatax gabar aad u shida weeye waa noocii sharma booyiri qorqoran qaar ka dambe urara bam gabar shida weeye adigana waxa leenahay wixii quluubtaada ku jira maanta Allah ku rumeyo Sweden bay ku nooshahay iyaduna halka waxay u soo martay sidii ay Cali utraan lahayd hore uga soconayna Shamso Sweden ka timi iyaduna magacii waxa la lahaa Shamso wax degana wadanka Sweden xagsi degana inta waxa uu imaaday programka Cali waxa rajaynayaa inaan xaskiis noqon doono aan ku guuleysan doono waxa rajaynayaa Cali inaan ku guuleysan doono yaa tartankii kubadda World Cup ka mooda waxa leenahay gabadhay gabadh sidoo baa tahay adigana ilaahay wuxuu sharaxaa ka qabto ilaahay wuxuu niyadaada ku jira iyo agur weeyo ori ilaahay gabadhan Aasiya la yiraahdaa Canada bay ka timi magacaygu waa Aasiya waxaan ka yimid wadanka Canada meeshana waxaan u yimid inaan isbarano waqtiga qaadan Cali madama uu yahay qof soo jeetay aan wax badan iska shabahano waxaan ka mid ah hablaha program ku jira waxaan rajaynayaa inaan noqdo xaaskiisa mustaqbalka yaa Aasiya waxa tiri Canada ka imi Canadadaasi Canadadii aan qaanay ma tahay mise waa mid kale tii Mareykanka xad kale lahayd ee North America ahayd ee Toronto caasimadda u ahayd ma tahay maadoo Canada ka yimi baa nin Sweden baaliheed xoolo ku dhaqanaya aa soo aaday u soo duushay maanta wax kale ku oran maayo iimaanka Allah kuu soo qulayay war Canada dadkan Europe jooga baa sidee ku tagi lahaayeen qof walba uu ku jiraa qorshaheeda qaarkeed u taariibaan Latin America u maraan qaarkood magafa u galaan maxaa kugu dhacay gabadhaydii adoo jooga iyo jabaalkaala ma tiri Canada ka imanaa Sweden inuu ugu imanaa oo waliba tartan u galaa xataa mida iskuubto maaha maxaa ku dhaqabari hadii lagu dhamaanay gabadhan Sweden ila joogto ama tan Norway ka timi baan ka helay raali ahow maxaa ku dhaqamaanay ba maanday kulama rabin halkaa kulama rabin gabadhaydii halkaa wakaalaha weynaa Aasiyo wakaalaha weynaa laakiin waa dhacday adoo jirka iyo jooga iyo jamaalka leh Canada inaad tiraahdo waa ka soo guura Sweden baadiyaheeda u guura yaa Canadana dowladda Canadana wallaahi billaahi hadduu ku maqasho waxaa u maleynayaa waajib ka gudan lahayd bal horaa u soconaynaa gabadhaas ay ugu ayaa darantay halka maraysay war Cali oo gabadha tixgelin badan si meel fog bay ka timid Canada ka timid xataa tigidka ku imanaysaa dhowr ku weeye gabadha tixgelin gaarsi waana shidan tahay waa maasha Allah kulu ku la yiri weeye soco ay shukri baa la yiraahdaa Norway bay ka timid hey magacayga waa Shukri waxaan ka imaaday dalka Norway intana waxaan imaaday oo wada dheer soo galeena qof qalbigiisa xado waxaan ka helaa meel cagaarka badan
iyo meelaha hawada fresh-ka ah wana jeclahay xawayaasha inaa qof qalbigiisa xada ah ya xada ah ma inaa xada u timimisa inaa xaas noqoto halka gabadhay waxa ku gashay foul baa ku gashay gabadhaasna qof shidan bay u eegtahay Norway bay ka timid Norway iyo Sweden waa kala fog yihiin haddana xad waa leeyeen kulli meel ay ka timi garan maayo intee isu jiraan laakiin halkaasaan nin u soo maray waa hawl kale adigana muraadkaaga Allah ku fudayo ani barnaamijka waxa kala jeenaa inaa helo qofta mustaqbal aan leeyahay nolosha aan la wadaagi lahayn ani ujeedka uu gabdhaha kale yahay waxa waaye inuu tii 10,000 kala soo dhaxbaxay shan toodaatii ilaahay calafka ugu daray waa suu ina leeyahay runtii beedima naqaan inuu kala dhaxbaxo hal su'aal aan isweydiinaa ani yow 10,000 gabdhood kale gabdho badan oo Soomaaliya ku nool waa ku jireen Soomaaliyeena maanta waxaan ognahay qurbaha marka loo eego haddii dhaqan tahay haddii diin tahay haddii astunaan tahay in gabdhaha Soomaaliya wadankii ku nool ay dhinac walba uga horeeyaan kuwa qurbaha baan dadku la isla qirsayay markay dhaqankii iyo hadda adu xoolo dhaqataa rataa gabadh qurba joogta maxay adeer arri ka garanaysaa iyo loo ka garanaysaa laakiin gabadha Soomaaliya joogta si fiican waxa kula fahmilay maxaa gabadhii Soomaaliya joogta u xulsureysay maxaa iyaga mid ama laba ugu soo dari weyn ya bisina inta fiisa kugu soo qaataan ay airportka kaaga dhuntaan baa ka baqday ma aqaan Soomaalida aaminaad iyo iska yaraatay oo ku garaabaya kolay ala arintan ugu soo jawaabi doona ani laakiin arintaas waa yaabanahay inaa laba iyo wax mid kaga soo dirtay ahayd sababtoo ah hadaaba nin xoolo dhaqata ah tahay gabadha wadankii joogtaba arinta xoolo dhaqashada aad ugu fiican haye Cali waa kan Hey Ali, sidee tahay? Kaas keenay dambeysa. Walaal long time. Inta Ali oreed Ali de ma nawale sa Ali. Gabadha waa doona mid kale nahab waa siina. Santina meel baa geysay iyaga xataa ma soo dhoweyn wali aad. Mid kale nahab aad siinay soo dhow magaalada ku kula nooshay tan. Sweden kula joogtaa. Neeyta wax kala doona sa Ali. Ali. Qofta laba habsi sey tan ma isku feereeso. Masha Allah, haye. Shanta waxa rabaa inaan aan barto markii hore hal aan barto. qof kasta oo deeda la khaandona kuligood ma ka hadlo ambarta kadib halaan kala bixi doona shaqo badan ay taala lo'di caws la siinayo wa jalla war walaal shaqo cajiib weey shaqo cajiib nin shaqaysta shaahi sahla ali waa kan barnaamijku ino sharaxayaa wuxuu sheegayaa inuu maarta markii hore qosheenay gabdhaha inuu guriga kan ay isku arkaan laakiin oo gadaal maskaxdiisa ka bedelay meel kale maarta uu geeyay haddana uu ka shaqeynayo sidii gabdhaha isu heli lahaayeen oo uu mid kamid ah oo uga xulan lahaa waqti uu la qaadan doonaa afartooda shantooda mid kastaba tartankaas Cali waxa ka codsanaynaa mid daahfuran oo aan xil ku jirin inuu noqdo baan oo qabyaalada ku jirin Cali Soomaalida marka tartan la galay qabyaalada madaxa wareerta waxa ka baqaya gabdhaha inuu sheegso gabadha yaa tahay adna yaa tahay adna yaa tahay u dhootana ay xigta dhab yaa Soomaalida qabyaalada madax bartay hore ugu soconaynaa ani barnaamijka waxa kala jeenaa inaa helo qofta mustaqbal aan leeyahay nolosha aan la wadaagi lahayn run ahaantii aniga doobnimo ku dhaqoobi hadda ku sheeg waxaan rajaynayaa inaa helo rajaynaa qofta aan mustaqbal la wadaagi lahayn anigana rajaynayaa waxaan maqli jiray say wallahi waxaan maqli jiray ornaanta aniga doobnimo ku dhaqoobay Caliow waa ku jeednaa kulay nin waqtigiisa ku jira tahay baadiyana waa ku nooshahay gabdhahaas haddii nin guur xalaala doonayo saa sheegaysa ay ka dhabtahay waxaan rajaynaynaa in ay gabdhahaas maaragtay meesha fog ka yimi tii aa kala baxdo na Alla ku barakeeyo kuwa kale tana si fiican u ababixiso gabdhaha u sii jecsinto na calaashida ku yaale arrinta kale arrin cajiib weeye waayada dambe Soomaalida branki waxay isaga bataan ma branki waa ma runba ma beenba waxba ma ka oran karo comment kuma darsan karo laakiin waxay tahayba waa qisa cajiib oo shiin culo idin leh war Cali nasiibkiisa ha helo anigu yaabay asalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh